برسابك قبل كتقرير محمد عبد الله إبراهيم نفقه يماير كدق ماذا برعه درساق إبراهيم عبدي يحلي بن عبد الله يوسف وكم إذا حلي بن هذا قولها وكل هذا سوماليلان أي ما أنت كورمير كتك إبريش كلا بعد المقال هذا برعه كاسواي الروباب كي هل سنكوهر كدا أي قبل كتقرير أي خسارة بلاران جارسيان بريش كانيه مسؤولين تكل دوانا ياكوبا قين لغا سوقيب غاتو تيا تركا يردسمها بريش كانيه وحاني كدي جين خسارة هكار دلان كرا qasaar weyn baa dhacaya hadii roobka inta daad badan isoo dhow waxaan la inta aan qasaar dhacaan ka hortag sameeyneysha Allaah Taala dawladda iyo shacabaan isku tashano aanu insha Allaah Taala inta hadhay dhiman sidii loo dhameystir lahaa injineerku wuxuu ka warbixiyay xarada militaryga iyo dhaqtarkii militaryga oo dabarkii daba uu qaar soo dumiyay ciidamada laftooda waa inay ayana ka qayb qaataan waxa weeye ciidamadu badankoodu iminka ayaga laftooda wax dhiso shirkada iminka meelo badan qayb dhismaha bay leeyeen cududa iyo maalka ba ayana ka qayb qaataan halkan aan joognaa waa bridge ka deero kaasoo dhowr jeer hore dhaawacay soo gaaray daadad badan oo sanado ilaa 2017 roobkii badnaayay dhaawacyaa u geysteen labada bridge laakiin kan oo badanka magaalada inteeda badan ku beegan dhaqtarka militaryga iyo xaafada badan ku beegan laba jeer u dhaawacmay kaas engineer Faarax Hussein iyo shirkada Hirad oo markii horena bridge ka dhisay ku mahadsan waxay qorsheeyeen in ciidan loo qabto labada doox tabeetana 2019kii baa la sameeyay taladii bariga uu bixiyay injineerku iyo yiri weyn labada gabi laga xidhaa hadii kale mid buu goosanaya ayaa maanta dhibtan keentay horta maantana waxa saadaashu sheegaysaa in roob badan idaay waa ka adkaysan kari weyn anagu inaan qeyladhaan dirno oo muddo badan la isla wareegso dawladda dhexe wax soo qorsheyso oo dadka reer burco la galo si degdeg ah baanu amarka u bixinaa in derbiga oo ka ugu darana oo 460 meelaha halistii xiray laakiin wali 440 halis ayaa jirta waayo roobka iman kara tooxdiisa ma garanayno mana garanayno inta uu gaari karo laakiin 460 maan deerka adag ku xidhnay waa 6 mitir oo dherera xagga hoose sabad baa ku xidhan kaabadii ilaa bridge-ku isku soo xidhan yahay intii magaalada ku beegneyd ee xaafadda ilaa message-ka dhurta ku beegneyd oo dhan maanta waa safe iyo halka hore oo 30 mitir hore ah oo loo qaaday xagga sarena ah 4 mitir saddex wax baanu ka qabannay deerkan inaanu ku xidhno inaanu qaybtii yareed ee gudantay soo buuxino iyo dooxo halka hore kale darib uu ka leeyahay oo laga yaabo ciidaha kor u kacay inay jebiyaan biyaha markaasigana waa isku sinnay kharash ahaan wuxuu ku baxay ilaa $70,000 dowladda hoose ayaa waxay tahay arrinka qabatay waana ku mahadsan tahay sidoo kale qiimeyntii guud ee la sameeyey wasaaradda howlaha guud iyo dowladda dhexe iyadana haddii lahayd hawsheeda way socotaa biidin ilaah in si dhaqso ah barnaamijku u yimaado ayaa hawsheedu qorshuhu yahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Hirad oo runtii iyadu mar walba u taagan inay ka shaqeyso bilishada iyo wixii danta guuda iyo runtii waa shirkad aad u firfircoon Faarax Hussein injineer Faarax Hussein oo runtii nin muxsin ah oo injineerna ah ayaa maxay tahay intaaba gacanta ku hayay insha Allahu ta'ala imkana qorshaha dambe ee maxay tahay wasaaradda howlaha guud yaala ilaa madaxweynaha ee waa qorshihii uu sameeyay iyo balaankii uu sameeyay hadii lahaydmo iyadana aynu waqti dhow sugeyno Shakir Cabdiraxmaan Axmed Television Kasaab Burco